kooxda xuutiyiinta oo sidoo kale loo yaqaano ansaarullah waxa ay dhaqdhaqaaqoodii dagaal kasoo bilaabeen sanadadii sagaashamaadkii waana urur shiica a oo islaami ah siyaasad ahaana gacansaar dhow la leh dalka iiraan oo ah waddan shiicaa dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey waxa ay kasoo shacbaxeen dalkaasi yaman sannadkii labadii kun iyo saddexdii ilaa labadii kun iyo afartii kadib markii ay dagaallo kula galeen ciidamada dowladda gobolka sacda ee dalka yeman adibmrkadib markii hogaamiyihii qabiilka yasiidiga oo sido, sidoo kalena ahaa hogaamiyediimeed dalkaasi si weyn looga yaqaano xuseen alxuuthi uu aasaasay dhaqdhaqaaqa siyaasi oo mucaarid ku ah madaxweynihii dalkaasi cali cabdalla saalax iyaga oo xilligaasina ku eedeeyey madaxweynaha musuq maasuq iyo inuu dalka yeman u gacangeliyey sacuudiga iyo reer galbeedka oo uu horkacayo dalka maraykanka sanadkii labadii kun iyo koob iyo tobankii ayaa ururku waxa uu ku guulaystay inay qayb ka noqdaan kacdoon shacab oo ka kacdoon shacab oo ka dhacay dalkaasi kaasi oo lagaga soo horjeeday madaxweyne cali cabdalla saalex iyo maamulkiisa kooxda ayaa dagaallo muddo badan socday waxa ay la galeen ciidamadii dowladda iyaga oo si toosa gacan uga helayay dowladda iiraan ururka xisbullah iyo sida oo kale ururdiibeedyo kale oo shiicaa waxaana dalka yaman uu galay in ku dhow labaatan sano oo dagaal sokeeya xuutiyiinta ayaa haatan waxa ay maamulaan qaybo ka mid ah dalka yaman oo ay ugu weyntahay caasimadda sanca waxaase beesha caalamku ay si rasmi ah u aqoonsan tahay dowladda uu fadhigeedu yahay magaalada cadan islamarkaasina uu madaxweyne ka yahay rashaad al caalami dhaqdhaaqa xuutiyiinta ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro joogto ah ku qaadayeen maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshaya badda cas iyo sida oo kale marinbiyoodka cadan waxaana arrintaasi ay caqabad ganacsi ku noqotay isla markaasina ay saamayn dhaqaale ku yeelatay wadamo badan oo adduunka ah oo ay ka mid yihiin wadamada geeska afrika gaar ahaana soomaalida